soo dhawaada waa walaalkii mahad cabdulle anagu xoogga ma saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan walatee ah soo yaacay waxaanu xoogga saarnaa barnaamijkan arrimaha bulshada oon soroonayno bal ummadda u faa'iideeya haddii ay wax un ka faa'iideysanayaan. Mar kale, haddii aad ku cusubtahay jaanalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo sheerkaba aad samayso oo aanad ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta aad buu uga duwan yahay barnaamijyadii aan hore uga sheekayn jiray. Waxaan filayaa dad badan inay ku baraarugi doonaan, gaar ahaan hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed gaar ahaanba. Ogow, hadduu qof kuu soo diro mobile cusub iyo weliba laptop ama computer whatever oo aaladaha internetka lagu isticmaalo, 10 mar iyo 100 mar ka fikir. Halkan waxaan idinku hayaa qiso dhacday 2014 oo runtii xanuun badan. Nin gabadh ay isbarteen madaxa inuu ka jaray weliba qaatay kadib markii ay internetka iska barteen. Wadaaga waxaa jira dad fara badan oo caalamka ku nool oo Soomaali ah oo dib u doonaya inay mar kale guursadaan ama lamaano noqdaan hadday noqon lahayd wiil iyo gabarba, hooyo iyo aababa, labadaba way u bannaan tahay. Laakiin ogow, anigu waxaan kugula talinayaa sidaan wiilkaygana aan ku soo qaadan doono dariskaaga ayaa ka dhow intaad internetka wax ka baarayso ood ku raadinayso mawduuc aad iyo aad u dhibaato badan. Wadaagi waa gabar ku nool Cardiff, waddanka Ingiriiska, caasimadda Wales. Waxay la saaxiib tahay gabar Soomaaliya, horey ilmo yar bay u lahayd, aad arki doontaan. Taladayda u dambaysana waan idin siin doonaa markaan sidaan caruurtayda u siiyo een aadna kuu siin doonaa inaad ka digtoonaato. Waxay isbarteen oo weliba hooyadeed markay inan yar dhashay oo horey furriin u samaysay ayay hooyadeed waxay ku tiri, ha ku koobnaanin halkan iyo Cardiff taataan ku diidanahay, anigu waxaan ku leeyahay xaafadaydaan ku koobanahay. Inantayda ama inankayga waxaan ku yirahda halkan ka bilaabo inaad ka barato inan Soomaaliyeed qof kasta oo markaa kuu qalmo, Soomaali keliya maaha, qof kastoo kuu qalmoodo si leedahay ayaan kula taliyaa. Kadib waxaan irahdaa usul ka baaro, Bergen ka baaro, magaalooyinka ka baaro. Haddaad weyday Sudan u fog u yara durug intaad ka raadinayso meel aan ariga halkan ku oolin oo internet oo Ilaahay og yahay. Dhibaatada jirta halkan aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah inay nin baratay iskugu sheekeeyay inuu millionaire yahay, inuu soo jiitay uu sameeyey, inuu intaasoo computer, intaasoo mobile, intaasoo qalaba uu usoo diray ay yaabtay kala badatay, inuu guri beena soo kareystay 3 cisho la kareeyaa jiro Mareykanka, qurux badan inuu kureysto isku sawiray, lamasiin uu ka shaqeyn jiray inuu lamasiinka mar walba fuulo isku soo diro alaab usoo diro, yartibaa waalatay waxay u tagtay Mareykanka ugu tagtay. Markay Mareykan ugu tagtay ayay u guri beeno u kareeyay bay run u qaadatay. 3 sannadood bay wada socdeen, 3 sannadood ba handidaad iyo dagaal iyo feer iyo faranlaab buu kula socday, ugu dambeyntiina wadaagay markaad arki doontaan. Qoorta ayuu ka jaray. Taa waxaa kasii daran inuu mobiilkeedii qaaday iyadoo dhimatay, reerkoodii soo aflagaadinaya ku oranayay way u qalantaa inay dhimato 24 saacadood. Maanta waa la qabtay. Bal sheekadaa intaan isku soo noqon doono ood arki doontaan xanuunka jira. Waalidow, 10 mar ka fikir. Hooyo, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeedey, 100 mar ka fikir ninkaad internetka ka baranayso. Internet dating can be a dangerous game. Hello, Michelle speaking. Michelle, is a woman dead in the room 203? There's a body in the room. Okay, can you tell me anything about that? Well, the girl, 28 years old, the Muslim girl, we was together there in hotel, and she killed herself. At 28, Nadine Abouras had lived in Cardiff most of her life and hoped to pursue a career in architecture and design. In 2012, Nadine met 45-year-old New Yorker Sami Almari on a Muslim dating website. Sami Almari said he was a successful businessman. Soon, he was showering Nadine with gifts of laptops, phones, and offers of financial support. After a year of online dating, their relationship became very serious. There was even talk of marriage. In 2013, Sami came to the UK to visit Nadine. We started to think that maybe something was going on with this guy that wasn't entirely right. Sweetheart, I love you.
Hello? Are you there? Hello? Hello? This is okay. You want a money? You want a car? I will do everything. Hello? I love you. Hello? When she came back from New York, she didn't want anything to do with him. She said, no, you know what? That's it. This is as far as I go. It wasn't just physical abuse that Almari had inflicted. He was also in possession of some very compromising and embarrassing photos of Nadine. He had filmed her and photographed her, and he was now blackmailing her. Sami Almari turns to blackmail. Online blackmail, revenge pornography. He's got these images. Why? He's losing her. The only way he now knows he can control her from now on is by blackmailing her with the images that he's got of Nadine to say, you are mine. There was no one else involved. They were the only two people who'd gone into that room. Sami Almari was the only person who'd come out. Sami Almari creates an online persona to impress. He's lied about certain aspects of his life, about the wealth he has, but he's done enough to be able to match with someone who's 28 years of age, like Nadine. And from then, he can automatically take control. in aadan wadaage toban marka fikirto asxaabood noqon kartaan waxyaalaha qaarkood waad isweydaarsan kartaan fikradaha qaar laakiin toban marka fikir toban mar waxyaalahan oo kale inuu kugu sameeyo wadaaga haddaba waxaa jira dad fara badan oo u xirxiran dad kale kuwaasoo blackmail ku sameeya adigoo markaa is oranaya intii waalidka iyo asxaabtaada maqli lahaayeen iska ogoloo wax walba uu kugu yiraahdo may bani aadam baa tahay waad khaldami kartaa ha ogolaanin marnaba ha ogolaanin qofkaa isaga iyo adiga wixii idi dhex maray adiga iyo isaga idi dhex mareen haddii uu isku dayo adduunkao dhan baa arkaya ma xumid adigu marnaba hays oranin waan suicide iyo si waxyaalaha qaar ee ku dhacay ay sameeyaan gabadhaasu saddex sannadood buu wuxuu ku hayay waxa aan oran jirnay recato aan oran jirnay ayuu ku hayay marka hadday waqti hore walaalkeed u sheegi lahayd ay dhihi lahayd dhibaatadaas ay ugu dhacday waxaasaan wada wadaagnay kombyuutarka iyo mobiilka ii soo diray baan anigoo gurigayga jooga iskaga duubi jiray xaqna way u leedahay taa daraaddeed buu halkaana ka daawanaya wax walba u duubo markaasuu ugu sheekaynayaa aniga ay ii soo dirtay ma ahayna umay dirin waxay wax walba ay gurigooda brivateka ku wadaageen ayuu mar walba ugu hayay blackmail haddaba arrintaasoo kale waxaad uga digtoonaan kartaa adigoo caruurtaada la sheekaysta adigoo naftaada la sheekaysta qofka waad la sheekaysan kartaa asxaab baad noqon kartaan saaxiib baad noqon kartaan wax dhibaato ah haba yaraatee ma jiraan toban mar baad ka fikiri kartaa maxaa kuu geynaya adigoo dariskaaga iyo eeriyadaadanba ay ka dhowdahay wanaagga iyo kalgacalka iyo asxaabta kan aad u haysato inuu yahay kii xaafada u ah hebla oo isagu xaafadu degan yahay meelaha laga helo iyo sida uu yahay waad garanaysaa siduu u dharmaa waad garanaysaa hadduu dhar waxyaalaha qaar haddaad iska ilowda adaa ka bedelan kara adaa toosin kara adaa qorqoran kara hadday gabartahay hadday wiil tahayba waxaa jira wadaagay hablo soomaaliyeed oo jaamacadaha wada dhameeya wada guurdoona iyo wiilal soomaaliyeed sidaasoo kale oo osla degan norway kula degan ingiriiska kula degan oo ingiriiska markaa degantahay kula degan ha fogaaninoo norway ha imanine ingiriiskay kula joogtaa ha tegin xaafad kale tottenham area iyo wood green bay kula degan tahay meel kaleba ha ka baarin taasaa afkii kula garanaysa dhaqankii kula garanaysa halkana waad ka yaacaysaa waxaad tegaysaa waddankii uma baahnid anugu sidaan qabo weeye qof walba oo wadaage aad is oranayso noloshaad la wadaagi kartaa ha uga xishoonin hebel iyo hebel iyo hebel qof walbo caalamka bini aadama halkan ku nool adigaa qoraysan kara hadduudi qofkaasi idiyad uu ka waxaan la samaysan karayn oo la koolkoolin karayn ahayn taa waa mid kale wadaage laakiin hadduu yahay wax la qof la koolin karo la shaacin karo lala sheekaysan karo la qorxisan karo hadduu yahay
waxaan weeye meel kale ha u fogaan waa aniga taladayda inantaasi yaa gabay inkastoo waalidkeeda ay kula taliyeen inay internetka wax ka barato anigu waxaan ka soo horjeedaa intaa haddaba taa hooyadeed ay kula talisay inay ku barato yuuna ku sirin shaar yaroo qurux badan iyo funaanad badan oo jaakad qurux badan timo yaroo lagu soo habeeyey guri yaroo background la sameeyey waxba kama jiraan waxaa runta ah kan qolka yaree rafaadka ah ku nool inaad tiraahdo sidanaa loo nadiifiyaa sidanaa loo nadiifiyaa xaggan cuntada noocaanaa la iskaga bedelaa adigu samayso intan yar ee uu leeyahay inta ah toosiso adigu korukac korukici oo qurxiso wanaajiso marnaba ha ku mashquulin inaad ka raadiso jaban iyo area fog ee ka raadi halkan waa taladayda wadaage aan anigu idinla wadaagayo waxaan mar walba la taliyaa wiilkayga iyo gabadhayda talona waan isweydaarsanaa waan wada fariisanaana waxyaalaha kaa yaabin doonaan ku arkay waxa weeye inayna social media isticmaalinba gaar ahaan bila ma isticmaalo social media waxaan weydiiyey sababta unu u isticmaalano facebookan iyo kan una isticmaalin wuxuu igu yiri aabo reality maaha waa khayaali aada buu yiri anigoo odayan weyn ah ayaa aada u isticmaalaa isagana wuxuu yiri waa khayaali reality maaha waxaan doonayaa buu yiri dadka markaan physically is eegayno saaxiibtinimada wiilasha gabdhaha ay is wada yaqaanaan ay isla sheekaysaan oo isku yimaadaan wuxuu ku leeyay taasaa rwaaqiga runka ah washa 24 jir ninkasaa u fikiraya 24 ma isku eego mana isku taxallujiyo mana aaminsanaa ma ahaana waxaan anigu toosinta unbaan toosiyey isaga ayaa ku fikiray sabtigaan ballansannahay barnaamij baan aniga isagu qaban doonaa ku saabsan dhibaatada social media iyo sababta uu sameyn waayey iyo sababta aniga isagu aan heshiiska u nahay isu qurxino wanaagga istusno inta kalena isagaa ku darsada anigu jidkaa unbaan ugu yar akhriyaa inta kalena isagaa samaysta waayo nolosha dheer ee fog isagaa leh anigu malihi nolosha ugu dambeysa hadalka ugu dambeeya go-aanka ugu dambeeya isagaa leh ee anigu malihi mar kale waa walaalkiin mahad cabdulle meel walbo joogtan caalamka aada baan idiin salaamayaa insha allah isku dulqaata raxmad iyo wanaag iyo ixtiraamkuna waa muhiim taasa aniga mas-uulnimada ii ah anigu siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay kama mas-uulihi waxa ka socda aada baad u mahadsantihiin haddaad isleedihiin barnaamijkan umbadu anfacayaa wadaaga waad qaybin kartaa waana ku mahadsantahay